mas-uuliyiinta maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka hiir shabeelle ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid a gobolka shabeellaha dhexe deegaanada ku yaala iyagoo u kuurgalaya saameynta abaaraha iyo sidoo kale cudurka shubanbiyoodka oo dhowaan ka dilaacay qaybo ka mid a gobolka shabeellaha dhexe faahfaahinta warkana waxaa magaalada jowhar inooga soo diray wariyaheenna abuukar axmed bacadle mas-uuliyiintana ka tirsan maamulka degmada jowhar wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaanada maamulka hir shabeelle ayaa booqday dhowr tuulood oo ku yaalla galbeedka degmada jowhar si ay bulshada ku nool ugu baraarujiyaan sida ugu fudud oo looga hortegi karo cudurka shubanbiyoodka kadib markii deegaanadaasi laga soo sheegay in uu ka bilowday cudurka shubanbiyoodka. mas-uuliyiinta ayaa tuulooyinkaasi gaarsiisay dawada looga hortago cudurka shubanbiyoodka sida ORS iyo colorin, waxaynu sheegeen in nadaafaddu ka hortagka cudurka ay ka mid tahay. iyadoo halkaasi mas-uuli fara badan ay ka hadashay iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadani ayaa ugu horeyntii waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka tuulooyinka mas-uuliyiintani maanta ay booqatay, waxayna si aada uga hadleen. Anigoo ku hadlaayo magaca tuulada Moori Jiido, bayna ah kulli dhakhtarkii iyo guddoomihii kulli mas-uulka ugu sareeya tuulada in ahayaan saasaan jeclahay. Waa jiraan waxyaabo badan haba ugu daraatay sida cudurada shuumbiyoodka. Alxamdulilah, annaga kulli hadda waa aymanaa maadaama aan sameynay wacyigelin badan sidii nadaafadda loogu dadaali lahaa. waxayana goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saale Xamuudey Cali iyo iskuduwa wasaaradda caafimaadka gobolka shabeellaha dhexe Ibraahim Xaaji Cabdulqaadir. tuulooyinka annagoo kormeer samaynayna, kormeerkaasina uu ku aadan yahay abaaraha ka jira iyo cudurada hadda socda oo ah shuumbiyoodka, waxaan rabnaa inaan dhowr tuulooyin aan sidaan u marno hadda idin soo marnay ka warsanno xaaladooda inta ay marayso, inaan maaragtay aan waraysigeen uu ku aadan yahay xagga shuumbiyoodka. guud ahaan annagu idiima aanan wadin yacni xoolo badan iyo daawo badan iyo dhaqaatiir badan, balse inaan idinla qaybsanno wixii jira ayaan u nimid ogaano dib aan uula noqono maamulka hir shabeelle si yacni xaaladaas wixii aan ka qaban karna u qabanno maamul ahaan, ulana kaashanno dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga sidii wax looga qaban lahaa. waxaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay xildhibaan Axmed Bariise Hayle, wuxuuna si aad ah uga hadlay baahiyaha kala duwan ee ka jira tuulooyinkani ay booqdeen. waayadan dambe laga soo sheegay eriyadaas shubanbiyood aada u daran, kadib markaan u kuurgalnayna waxoogaa dawo iyo waxyaabaha looga hortago ayaan u qaadnay. waxaan ugu talagalnay ciddii markaas daran aan aragnana in aan soo qaadno oo soo celino oon isbitaalada iyo waxaas aan ugu soo qaadno. takhaatiir aan inta ka wadanay isuduwihii dhammaay wasaaradda caafimaadkana la socday, waxaana la socday kalkaaliyaal caafimaad. mas-uuliyiintaana tuulooyinka ay booqdeen ayaa lagu kala magacaabaa Moore Jiido, Gololey Magacle, Cadayga iyo Qalimow, waxayna kala hoos tagaan degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, shabeellaha dhexe, Jowhar.